بيغسي كدنا شقالها يشركد هرمود او كسعودا قدها مقالدا مقدش او شقالي كترسنا هرمود يقاري هاي لسعودين او قرح لودي كبر بري اسلامركانا لما شيء داو عوين صوبتي حال كهرمود مقدش او مركلا فراها كسي بحيسا يوراكي ودن بيي هول قل نوع صباح او كبلو دي قدها مقالدا مقدش ايان وركان كفالان غين دونا qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan balse marka hore u diyaar garoobaa hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran qodobadaas iyo kuwa kale ayaan eegi doonaa balse hayno ku bilaawno beegsiga ka dhanka ah shaqaalaha shirkadda Hormuud Telecom ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa sii kordhaya xilli u muuqato in wax ka yar 3 bilood gudahood la baabiyay xarumo badan oo Hormuud ay ku leedahay Muqdisho lana qarxiyay dhowr gaadi doorashada Hormuud ay leedahay iyadoo dhacdadii ugu dambeysayna Muqdisho ay ka dhacday kadib qarax lagu dilay shaqaale ka tirsan Hormuud oo gaari uu shaqada leedahay watay xilli arrintan ahay u muuqato inay tahay beegsi gaar ah oo ka dhanna shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo tan ugu baaxadda weyn isgaarsiinta gudaha dalkan Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraaxa sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho kaasi oo la beegsaday shirkadda isgaarsiinta Hormuud gaar ay lahayd. Qaraaxan lagu xiray gaariga noociisu yahay noohada oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka dhacay degmada Hilwa ee Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay Cabdiwahaab Cismaan Axmed oo ahaa shaqaale ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ku leedahay degmada Hilwa, halkaas sidoo kale dhaawacyo halis ah uu ka soo gaaray laba howlwadeenna kale oo ka tirsan shirkadda Hormuud. Qaraxan ayaa dhacay 10 maalmood kadib qarax weyn oo nooca minada dhulka lagu aasaa oo duleedka Muqdisho lagula eegtay gaari ay lahayd shirkadda Hormuud kaasi oo sababay dhimashada Axmed Cumar Cabdulle oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Hormuud. Sidoo kale waxaa cusid mudan in bishii November ee sanadkan qaraxyo sii xigay lala beegsaday qaar ka mid ah laamaha shirkaddu ay ku leedahay xero Jarmal, xaruntii tababarka farsamada gacanta ee degmada Dayniile iyo BTS-kii deegaanka Musalley ee ceelasha biyaha, taasoo mar kale muujinaysa inuu hadda sii xoogeysanayo beegsiga gaarka ah ee lagu hayo shaqaalaha iyo shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa wajahaysa weeraro aan ilaa iyo hadda la shaacin cidda u geysanaysa. Xarumo badan ayaa shirkadda qaraaxyo looga burburiyey bilihii iyo doodadii lasoo dhaafay. Weerarada lagu qaaday xarumihii shirkaddaasi ayaa inta badan la fuliyaa xilliyo habeen ah, waxaana ilaa iyo hadda la garan cidda geysata, waxaana intooda badan ku burtay hanti oo waxaa yaraa qasaraha nafeed ee ka dhashay weeraradaasi qaraaxyo. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka shirkadda Hormuud ayaa weli kama aysan hadlin weeraradan ku socda xarunta shirkadda, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jirto cidda loo soo qabtay dhammaanba wixii weeraro loo geystay Hormuud, waxaana xusid mudan in amniga Muqdisho uu soo hagaagayay oo ciidamo badan la hoogeliyay tan iyo markii dib u habeyn lagu sameeyay nidaamka ammaan ee Muqdisho, balse weli waa ay sii socdaan weerarada iyo beegsiga ka dhanka shirkadda Hormuud. Hormuud ayaa sidoo kale waxa ay leedahay ciidamo gaar ah oo waardiye ka haya xarumaheeda Muqdisho iyo gobolada dalka, balse waxa ay ilaa iyo hadda la garan karin sababta aan loo soo qaban cidda qarxisa shaqaalaha iyo shirkadda Hormuud, taasoo ah wax weli shacabka Muqdisho ay il gaar ah ku hayaan si dowladda arrintaas ay ugu maxkamadeyso kuwa beegsiga ku haya shirkadda Hormuud. Inta badan waxaa la aaminsan yahay in kooxda Daacish ay fuliso weeraradan oo dhaqaale ka rabta shirkadda Hormuud, balse xogaha kale ayaa muujinaya in Daacish oo kaliya aysan fulin weerarada Muqdisho, balse ay suuragal tahay inay jiraan shabakado kale oo iyagu dhaqaale ka sameeya dilalka iyo qaraaxida caasimadda laga geysto, taasoo ilaa iyo hadda ah waxaan la baarin lana soo ogaanin xaqiiqda rasmiga ah. Dadka sida gaarka ah u beegsanaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalkeena Soomaaliya maanta uu ku tirsan yahay dhaqaale ahaan iyo teknolojiyad ahaan intaba.
dhinaca kalena howlgal nooc cusub ah ayaa ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho xilli dowladda Soomaaliya ay bilowday baaritaano degdeg ah oo lagu sameynayo xaafadaha Muqdisho ciidamada amaanka ee dowladda Soomaaliya gaar ahaan booliska ayaa howlgal nooc cusub ah ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho kaas oo lagu beegsanayo ragga iyo dumarka ku dhaqan caasimada howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah loogu beegsanayaa ragga wata ciidamada waa cimaamadaha iyo gabdhaha xiran indhashareerka taasoo ay walaac ka muujiyeen shacabka laba jibaartay weerarada iyo sidoo kale qaraxyada shacab ay geysan karaan ee Muqdisho sidii loogu hortagi lahaa abladankii saacee lasoo dhaafay ayaa waxaa wadooyinka Muqdisho lagu arkayay ciidamada oo qaadaya tallaabooyin ka dhanna indhashareerka iyo sidoo kale ragga wata cimaamadaha mid ka mid ah odayaasha ku dhaqan Muqdisho oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan in la baaro balse ay ka soo horjeedaan in laga qaado cimaamadaha sababta aan go'aankan u diidayo waxa weeye ciidamada ninka odayga ah waa sharaftiisa waa qiimihiisa cimaamad la'aan nin waayeel ah kuma fiicno ayuu yiri sidoo kale wuxuu sii raaciyay baaritaan waa caadi dadkanna waa isku dhex jiraan dhibkooda waa isdhex yaalaa sumad kuma saarna laakiin ninkan tusbixiisa cimaamadiisa wata dhibaato weeye taas ayuu yiri dhankooda gabdhaha isticmaala indhashareerka ee ku dhaqana gudaha caasimada ayaa ka hadlay saameynta arrintan waxayna fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya dowladda waxaan baaq u direynaa in gabdhaha ay indhashareerka loo daayo ayay tiri mid ka mid ah gabdhaha ku dhaqana magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadashay magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo ay joogto u sameeyaan ciidamada amniga taasoo keentay inay yiraahdaan qaraxyadii ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya balse howlgalka noocan cusub ee si gaar ah loo beegsanayo ciidamada ay u beegsanayaan dadka wata cimaamadaha iyo haweenka wata indhashareerka waa nooc howlgal cusub ah oo hadda hay'adaha amniga Muqdisho ay ka bilaabeen balse dhinaca kale marka la fiiriyo waa mid lagu sumcad dilayo dadka culimada ah ee cimaamadaha isbaxyada wata laguna suurad xumeynayo quruxda hableheena ee niqaaban balse dowladdu waa in la timaadaa qorshe amniga lagu xaqiijinayo iyadoo aan dadka laga dhigin cimaamadaha iyo isbaxyada haweenkana aan laga dhigin indhashareerka ay ku niqaaban yihiin saaxiibayaal daawadayaal waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Muqdisho tan iyo kulan dambe waxaad kaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.